gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Suleyman Maxamuud Aadan oo weheliyo gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa xadhigga ka jiray dhisme casri ah oo laga hirgeliyay xarunta baarlamaanka Soomaaliland baan casriga ah oo ay dhistay shirkadda dhinaca dhismaha ee Soomaaliland Najax Construction ayaa noqonaya mid ka kooban library iyo waliba cafeteria xana kharashka dhismaha iska kaashaday dawladda Soomaaliland hay'adda weba iyo waliba shirkadda Najax Construction oo iyaduna kharashka dhismaha ku darsatay qaybteeda isla markaasina hirgelisay dhismaha quruxda badan xana ugu horeyn halkaas ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada waad yaad bal nimanka ugu shirkadaha ugu mahadcelinaya iyo hay'adaha waxa kale oo aan yaad ugu mahadcelinaya library-ga maanta baarlamaanka loo furay waa maanta tacliintii baa imka halkeen marayso way noognahay dadkii imka tacliin buu wada dhaqaaqay in library-ga la helo waa loo baahnaa runtii faa'iido weyn baan aad buu uga qayb qaadanayaa tacliinta maanta kor u kacday aad iyo aad buu uga qayb qaadanayaa runtii cid la cidii hawsha ka qayb gashayba aad iyo aad bay u mahadsan tahay aad baan ugu faraxsanahay gurigan quruxda badan iyo library-gan naloo dhisay aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay waxay tahay mashruucan guna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciirro oo soo dhaweeyay dhismahan casriga ah ee laga dhisay xarunta baarlamaanka waxaan isleeyahay maktabadani waxay isku xidhi doontaa shacabiga reer Soomaaliland iyo baarlamaanka Soomaaliland oo ay ogaan doonto waxa baarlamaanku qabto waxa dadku u heli doonaa waqti inay eegaan hawlaha baarlamaanku qabto shuruucdu soo saaro halka waxay ku akhri doonaan isagoo hard copy ah oo buug ah iyo isagoo electronic ah labadaba kombiyuutarna waa la dhigi doonaa waxa kale oo eegi doonaan taariikh badan baa la soo dhigi doonaa buug badan baa la keeni doonaa isaguna waxa halkaas ka hadlay maareeyaha shirkadda Najax Construction oo iyadu hirgelisay dhismahan casriga ah ee laga dhisay xarunta baarlamaanka Soomaaliland waxaanu ka waramay qaabkii ka shirkad ahaan ay u dhiseen dhismahan isagoo ka hadlayna waxaa ka mid ahaa hadalladiisii ishu qabanaysa Soomaaliland maanta waxa ugu badan waa dhismayaasha waxaana fuliyay shirkado fara badan Najax waa mid ka mid ah laakiin waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa kalsoonida ay dowladda iyo shacabka iyo hay'adaha waddanka joogaaba ay runtii shirkadda Najax ku qabaan iyo muwaadiniinta guud ahaanba saxaafadana waa mahadcelinaynaa runtii ka warqabka ay ka warqabto waxqabadka shirkadda Najax aad iyo aad baa mahadsan tihiin maray jaamacada ay ardaydeen ka soo baxaan iskuulay ka soo baxaan laakiin xirfadda farsamadu weli waxaanu u baahanahay kobcin waddanka oo dhan baa u baahan idinkana waa dareemaysa macalimiin baanu keensanaa dad ajanabiya wax noo bara markaanu ka maarannana waa celinna bishan waxaanu celinnay ugu yaraan lix ajanabiya markaanu ka maarano ajanabiga waan isku celinnaa laakiin waanu u baahannahay macalimiin dadka wax noo barta oo xirfadda barta marka qof walba waxaan filayaa inaanu wax nagu eedsanayn dawladdu way adeegsataa aqoonta iyo xirfadda ugu dambeyntii isaguna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Suleyman Maxamuud Aadan oo soo dhaweeyay dhismaha laga hirgeliyay xarunta baarlamaanka isagoo ugu dambeyntiina xadhigga ka jiray dhismahaasi maanta waxaynu ku ducaynaynaa gudigeenba oo furayna library iyo hoolalkii ka harsanaa dhammaystirka labada gole ee baarlamaanka maxamed cumar cabdullaahi maxamed daariq kalsan tv hargeysa